b c id ss waa nidaam laga aqoonsan yahay daafaha caalamka kaas oo bangiyada iyo macaamiishooda ka ilaaliyo weerarada internet-ka dhaqangelinta nidaamkan wuxuu ka ilaalinayaa xisaabaadka macaamilka iyo kaararkaba tuugada waxjabsata ama dhacda xaqiijinta uu aqoonsigan xaqiijiyo ayaa ka dhigan in guun laga gaahay caalamiyeynta nidaamka bangiyada dalka kumanaan isdhaafsi lacageed ah ayaa saacad walba dalka ka dhaca wax kala iibsiga iyo lacag dirista intarnetka waa mid si xawli ah ugu baahaysa dalka markalaga yimaado faa'iidada dhaqaale ee ay bulshada usoo kordhisay hadana waa mid khatarteeda gaarkaa wadata xaqiijinta hahaadada caalamigaee aqoonsiga ammaanka xogta xisaabta lacag bixinta caalamiga ah ee b c i d ss ayaa wado cusub u fureysa bangiyada soomaaliya maadaama aan horyaal u nahay bixinta adeegyo casri ah oo kaararka aanu bixino ee rimer mastkar lagu isticmaalayo daafaha dunida oo macaamiil iyo xiriir aanula leenahay bangiyada ku kalayaaladunida waa ina raanaaaraacyadacaalaga ta labaad waa mas-uuliyad naga saarantaay ilaalinta iyo dhowrista xogta iyo hantida macaamiisha si aan u bixinno adeegtayo saraleh xaqiijinta aqoonsigan ma ahayn mid sahlan oo waxaa uu qaatay inka badan labo sano ujeedaduna waxay tahay inaanu galno tartan caalamiah xaqiijinta aqoonsiga b c i ds s inuu kalsooni siinayo macaamiisheena waxaa dheer in wado cusub uuu jeexayo nidaamka maaliyadeed ee dalka kaasoo aaminaad dhiiri ah ka helaya dunida burburkii nidaamka maaliyadda dalka iyo habraacyo caalami ah oo aan la raacin ayaa ahaa caqabada ugu weyn mudo dheer wadanku wuxuu ku jiray odoon dhanka maaliyada taa oo hay-adaha ka shaqeeya maaliyada ee wadanka ay ugu horeeyaan bangiyadu aysan la macaamili karin hay-adaha caalamigaah ee ka shaqeeya maaliyada aduunka wayaabaa ugu badan ee sababay in bangiyadu aysan la macaamili karin heyadhaas aduunka ee maaliyada kashaqeeya waxaa nomber onka ah inaysan isku heer ahayn Uh, ama bangiyada standardskii loogu talogalay aysan isticmaaleynin taa oo caqabad ka dhigtay uh, in lan uh, aamino uh, hanaanka maaliyadda ee waddanka iyo bangiyadeenu sida ay u shaqeeyaan faa-iidada kale ee guushan ee u leedahay dalka waa in bangiyada uh, kale ay isku day doonaan uh, helitaanka b c i d ss taa uu maanta uu xaqiijiyey bankiga premier bank ee soomaaliya dowlada soomaaliya ayaa u aragta talaabo waxweyn ka badalaysa habraaca bangiyada islamarkaanasugaysaamaanka maaliyaeed ee daahabka b c i d ss waxa uu bangiyada u dajiyaa habraac isku mid ah oo loo maro maamulka lacag bixinta caalamiga ah taas oo kamid noqoshadeedu ka dhigan tahay inaad haysato waiaqoyn la tijaabiyey waana runtii waxweyn marka loo fiiriyo bangiyada soomaaliyeed oo aan ognahay xilligan duruufaha iyo qaabka ay u shaqeeyaan anagoo og shuruudaha looga baahan yahay shahaadadan iyo aqoonsigan in ay ku guuraystay bankiga premeer bank waana ku amaaneynaa waxaana rajeyneynaa in bangiyada kalena ay sidoo kale raaci doonaan wada lamid ah wadooyinkan o kaleeto oo ay keeni doonaan habab lagu ilaalinayo xogta macamiilka iyo amniga internetka oo laga gaashaamanayo duruufaha jira iyo khatarta amni ee adduun ka jirta maantiremer bank waaalaaa waana bangigii ugu horreeyay ay xaruntiisu tahay soomaaliya oo hergeliyay kaararka lacagaha sida master car iyo visa car islamarkaasna waddo cusub u jeexay nidaamka maaliyadda dalka iyo bangiyada oo si xowli ah usii koraya